السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودياش قيمة بدن كلنتي وناس وحان سو قادنا شيكو مقال او دبعن او لداتا حق هره ايه يو حق هادا لسكو كياني اي مرحلة دي وصو مرن باكو سبس كي هنديا كشاكيستان انا مركان فيلم قارة كما هادا يعني وقت قارة ما طورة قارة كما هادا لكن فكر كود وحان كان بحين انا سيدا فيلم دبعن هيد كن نقون جري برسمات كي مرحلة دي فنك هنديا سامر انا اي حل ماانت انجوغنو ان تضبات دبعن سدح بقولا كرا لغسو حرين ايو aqyaar qiimo badan daatada aan box office indii hadda koor qoreen dadkana way si tahliliyeen qolay trading kelimada ee laakiin asal ahaan waxaan u celinaynaa box office indii markii hore soo qoreen waxyaaba ugu horeeya ee shabakadan la waydiin jiray xilli hore waxa ay sidee film dabcan ee heat ay ku noqon karaan anaga waa koor qabnaa darajada filmka heat waxaan lahaa markii uu macaashka bilaawdo oo lacagtiisa uu soo celiyo ayaa dabcan heat la dhahaa category kale filmada waxaa loo kala saaraa disaster film burburay oo lacagtiisa lagu gatay toban ilaa labaatan boqolkiiba kaliya soo celiya flop wuxuu noqon karaa almost a film konton boqolkiiba ama lixdan boqolkiiba lacagtii soo celiya hadana still flop ee waa xoogaa khasaarada way jirtaa laakiin si uu cuntaa samih ee average kale waxaa lahaa film dabcan lacagtiisii boqolkiiba sideetan ka badan markuu soo celiya ama sagaashan boqolkiiba oo 10% ka maqan tahay ayaa average loo yaqaan samihiidna waa isna waa film guuleystay almost waxay ka dhigan tahay 5% meelahaasan lacagtiis ka maqan ama lacagtii lagu gatay ayuu soo celiya heedna wuxuu noqonaa film markii boqolkii boqol lacagtii lagu gatay uu soo celiyay dan faa'iidada laga helay ayaa markaas ay bilaabataa heed loo yaqaan heed waxaan qortaa faa'iidada markii 10% tahay boqolkiiba toban ama boqolkiiba labaatan markii faa'iidada tahay super heed waxaa la faa'iidadii laheystay boqolkiiba afartan oo kale markii noqoto waa super heed blockbuster waxaa la faa'iidadii laheystay markii boqolkiiba konton sare uu kacdo ayaa waxaa loo yaqaan blockbuster ama boqolkii boqol ee faa'iidada noqoto faa'iidada la joogaa oo boqolkii boqol noqotay een sidoo kale double blockbuster ama super blockbuster waxaa loo yaqaan faa'iidada markay laba laab si noqoto afar laab markay noqoto iyo shan laab iyo ka badan faa'iidada filmku waxaa loo yaqaan all time blockbuster loo yaqaan then markaan u soo laabano xaaladda sidee aan jirtay mustawaha fanka hindi iyo barasmaadki almost markii la fiiriyay saaxiibada kuma badan xilliyada daatada fanka hindi la heli karo afartamaadkii laga soo bilaabay ilaa laga soo gaaray kontamaadkii filmka hadii hal karoor lacag uu all indie ka keeno wuxuu noqon jiray all time blockbuster waxay ahayd hal bag adag ahayd sidoo kale tan waxaa leeyahay lacagtaas markii la fiiriyay saaxiibada kuma badan waxay ahayd lacag xujo ah all time blockbuster lagu gaari karo 1 crore ee ahaan jirtay dan sheekadu way isbedeshay markii filmkii mother indie uu soo baxay oo 5 crore lacag uu keenay hal bagas waa laga tilmaamay milestone kale wuxuu noqday filmka markuu 5 crore gaaro ayaa wuxuu noqonayaa all time blockbuster muddo lagu dhibanay haddana 75% wax kasta beddelay markii sholay uu lacagta 3 laabkeeda 15 crore cimri ahaan soo gaaray waxa la film wuxuu noqon karaa all time blockbuster darajada sholay kale hadii la helo taasoo ay qaadato waqti dheer ilaa laga soo gaaro markii dambe filmkii ahaa Mani Biarkia ayaa ku dhawaaday lacagtii shol inuu jibsho 14 crore ku dhawaad keenay asigana all time blockbuster noqday then wax kasta waxa isbedelay markii la soo gaaray sanadii 1994 oo hamabkii Hong Kong uu soo baxay wax kasta oo hal beeg ah intuu ka tilaabo 70 crore uu gaaray si waxa la markaa 70 crore film gaari karo oo record kaas jibin karo all time blockbuster noqona hadii ay san dhici karin waxa la waa in la helaa film laga heli karo distributor share macaash fara badan ama sidoo kale waxa la dhacan filmka content crore hadduu ku dhawaad xitaa all time blockbuster la waa sababta markaa een markii la fiiriyo dil walad dunyaan la jaayeen go kale to filmki Raja Hindustani iyo Border All Time Blockbuster noqdeen maadaama 40 crore content crore ganacsigooda ku dhawaaday then Gadara imaaday oo recordki wuxuu jibiyay hamabkii Hong Kong wuxuu gaaray 76 crore uu gaaray waxa la markaa waa in la helaa film Gadar dhaafi karo oo recordkiisa jibin karo hadduu 100 crore filmkaas gaaro Gajniya 100 crore gaaray laakiin wuxuu recordka Gadar ku gaaray waa uu blockbuster ku noqon waa gross money canshuurta Gadar koor lacagtu soo xaray Gajniya waa isla akeed gobolada qaar iskooradii Gadaar uu dhigay uu dhigi waayay then American 2009kii hal sano kadib lottery idiot la imaaday 200 crore uu gaaray all time blockbuster noqday xujo noqotay waa la raftay si loo rafanay dabcan filimo badan isku dayeen darajadaas inay sameeyaan laakiin markii dambe waxaa dabcan gaaray isla American la Doom 3 la imaaday score iska jibiyay Salman Khan hadana imaaday Bajrangi Bejan la imaaday BK ka horay asagana 300 crore bilaabay ka badan Salman Khan Bajrangi Bejan la imaaday haan amir qana dangal keenayo 375 wax cusub noqotay baahubali KGF soo baxayna 500 crore bilaab all time blockbuster hadana sharuqana imaada bathan la imaaday sanad dola gadaartu la imaada jawana suganaan oo asagana all time blockbuster noqdo waxay ahayd marka marxalad noocaas la soo maray then hadda aan laabano markaan ku laabano lixdamaadkii iyo toddobaadkii daatada la heli jiray waxay ahayd film markii lacagta gaarayso lixdan lag oo dabcan ka keenay gobolada kala duwan heedu noqon jiray waxaan ka hadlayn hadda markii hore blockbuster aan ka shakiisan laakiin hadda sidee filmka faa'iido looga heli karaa
lixdan lag ayaa waxay ahayd distributorska sheerka ugu badan filimka lacagta laga rabo inuu helo. saa darteed waxaa dhacday in lixdamaadkii toddobaatamaadkii filimadii lixdan lag indii kasoo xalayaan oo sheerkooda uu gaa lixdan lag sheer waxay ka dhigantahay filimkaas inuu soo xalay lacagtaas dhamalaabkeeda almost ku dhawaad 2 crore si uu hiid dhammaystiran u noqdo. xilliyadaas kadib haddana waxaa la soo gaaray in filimada lahay dabcan haddii filimka 2 crore uu distributor sheer qoryaha cadaradaha qeybiyaan ka helaan wuxuu noqonayaa dabcan film oo hiid dhamaystiran 3 crore bal hadduu gaaro ilaa 4 crore wuxuu noqonaa blackbuster noqonaya. sababta marka xilligaas lacagta u yaraad maxay tahay? waxaa yaraay qaybinta filimada. waxaa laga yaabaa 6 print copy in laga sameeyo 3 copy in laga sameeyo haddii ugu badnaato 6 uu gaaro maximum waxay qaadan kartaa qofka distributorka filimka qaybinaya 6 bilood inay lacagtiisa ugu soo laabato maalinba gobol laga daawanaa maalinba gobol. laakiin hadda xilligan casriga waxaa la gaaray xilligaasna waxaa la khasaaraha aad ugu yaraay riskigii ma badneen 90% filimada laguma khasaara jiray maadaama 6 bil filimka dabcan si lacagtiisa usoo celiyo waxaa la iska aruursan jiray. laakiin hadda waxay noqotay sheekada dunida isugu soo aruurtay 1 week la isugu soo aruuray oo waxaa imaanay qolyo corporate distributor ah producerki waa laga qaadanaya cajiradda waxaa laan lagu soo wareeji lacagtiisa farasaara lagu siinaa. saa darteed kadib qolyaha cajiradaha qeyban heshiiska waxay la gaaraan kuwa tiyaatarada iskale shaleemooyinki waa bateen within a space of 1 week la iska rabaa marka filimka lacagtiisa inuu kusoo celiyo. laba siba faa'iidad way leedahay khasaarna wale faa'iida kowad waxay tahay tiyaatarada oo bateen businesskii sare u kacay sidoo kalena marki la fiiriyo nambarka lacagtan way badatay. laakiin khasaarada ugu weyn riski ugu weyn jira xeetay waa khasaarada ku dhacay distributorka maadaama haddii hal toddobaad filimka uu gadmi waayo hore uu sii soconaa toddobaadka dambe filimka la imaanaa tiyaatarada kale. laakiin waagi hore waxay ahayd filimka public acceptance dadka hadday aqbalaan filimka tiyaatarku in muddaas saanaana gobollo kala duwan la geyn jiray. laakiin hadda filimka haddii wiiga koowaad xitaa 50% la aqbalo jaanis toddobaadka labaad la siinaya ma jirto hore lagu dejinaa mid kala imaanaya oo meesha kaa qabsanaya. dhinaca kale waxaa soo baxeen marka la fiiriyo sidoo kale tan qolyo kale distributors oo qaybiyaan cajaladaha overseaska suuqyada caalamka oo lacag fara badan ku gataa ama lacag fara badan keena. saa darteed waxay noqotay in Bollywood aan isku dari karin ganacsiga suuqyada caalamka oo gooni loo xisaabiyo ganacsiga gudaha hindiyana oo gooni loo xisaabiyo. then waxaa dhaceysa natiijooyin kala duwan filimada qaarkood oo gudaha hindiya falab ka noqdeen overseaska blackbuster ka noqdeen waxaa ugu wacan businesska oo ballaartay ilaa heer wuxuu gaaray marka la fiiriyo suuqyada kala duwan oo caalamka. haddana waxaa soo baxay marka la fiiriyo satellite ayaa imaaday oo TV-da lacag laga helaa filimadii producerka markasta faa'iido qabaa. then haddana ka saameyntii koronaha kadib waxaa imaaday OTT-ga ama digitalka soo baxay filimkii satellite xitaa waxaa kaga hormaray qolyaha OTT-ga Netflix iyo Amazon iyo Disney. iyo marka lacagta oo filimada soo galayso qolyaha sameeyaan jilayaasha iyo producerada first point-ii lacag fara badanaa soo gasha. laakiin dhibaatada dhabarka waxay kaga dhacdaa kuwa distributorska cajaradaha qeybiyaan iyo kasibitariska kuwa tiyaatarada iskale. waxaa leeyahay marka modern era la joogo riskigu wuxuu ku badan yahay qolyahaas. laakiin xilliyadii hore 90s wixii ka horeeya waxaa markasta faa'iido qabayay qofka distributorkii cajarada qeybinaya iyo kan tiyaatarka iskale. laakiin hadda producerka faa'iido qaba maadaama dakhliga fara badan uu helaa filimkii sameeyay waxaa laga yaabaa inay ka gasho 100 crore 40 crore kamid waxaa ka helaysaa internetka ka heli 20 crore satellite-ka laga siinaa 10 crore waxaa ka heli muusigada waxaaga markaa isku darsata waxaa lagaa filimka aana soo bixin lacagtaad inay haystid almost kadib lagaa sii gata filimka oo ay noqoto qofka distributorka dhabarka inay u dhigta. marka marxaladahaas ee hindii soo mareen haddana maanta waxaa la joogaa saan ka warqabno 5,000 oo shaleemo iyo 4,000 oo shaleemo in filimada la saaraa xilline 6 tiyaatar 7 tiyaatar la saara jiray filimkana 2 sano ama sanada ku qaadan jirta lacagta dib inuu soo celisho maadaama hadba gobol laga daawanayo waa noloshii caadiga la soo marla kamid tahay. maanta muqdisho filim laga daawanayaa wiiga markii muqdisho laga daawado filimka dabcan in la geeyo haddana marka la geeyo dan kismaayo la geeyo saas lagu wada gaalkacay la geeyo hargeysa la geeyo oo micnaha waxaa laga hadlaa xilligii hore beri eer waxaan ka hadlaa haddii xaalad noocaas oo kale dunida way soo martay ma gobolba ama magaalo mar filimka in la geeyo oo laga daawado waxaana diidays technology-ga diida hadda dunida oo hormartay internet la one kaliya ku filan kaliya wixii digital print laga dhigayo kulli shaleemooyinka single time laga daawana. laakiin xilliga noocaas ayaa dabcan soo martay iyo daatooyinkaasan soo qaadanay. bal commenting-ina ka dhiibta wixii barnaamijkan oo fikir dabcan ka hesheen iyo waxyaabo kale inay ka guuxaadee jiraan commenting waa soo dhiiban kartiin. intaasaan waxaan isleh bal saaxiibadaada ku tuutuur aqyaari waa in salaama waa inoo kulan dab hadduu alla idmo haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe noo saar. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.